igada hadii uu faqir yahay ad adiga hanti leedahay en maxaad sameeyleen ana faqir miya aba taajir seegaada faqir oo sidaa nafaha aad mahayo ana taajir seegay maxaa faqir kareemo yaani adiga magacad leedahay fanaanada tahay magaalada ku shidan oo aad xarakeeyneysa gaari cadad ku socota guri fila aad degan tahay en nin faqir ah atoosho kala daros aniga tusaale aan shaqad ii yeeshay naag labaadan aroos maxaad i dhiileen hantideeda naagaa hadda ilaa yurub ka soo oyno shaatiga aan wata keli $10 isbitaalka xeebo cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqeynaya gudaha dalka isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah isla markaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni aadanka sidoo kale isbitaalka waxa uu ku hayaa mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni aadanka ah isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah ditoreysa aamina oo qaabilsan beerista ilmaha allah uu wadka bixiyey haddaba bulshooy hore u gaar oo hamuugaanina isbitaalka xaaba cabdi wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartay taleefanada shaashadda kaaga muuqdo xamdaay waxaan ku weydiinayaa walaale hadda doodeena waxaynu hore hadalkan soo celinaa waxaan ku yidhi macnaha haddii oo awl waxaa jira maarata qof maaratay faqiir ah gabadho iyadoo faqiir iyo ninkusoo faqiir isguursanayaan sax
marka kabadii waxay helaysaa maal beelaysaa ana qof taajir noqonaysa taajir marka noqoto waxaan tii yeelato ninkii miskiin oo aan jirina macnaa waxa dambta uu kaleebsaa macnaa inuu deesiga joogo gurigaas ka joogo ay tiraa xabi cun oo cab oo labiso oo kala qaad ka soo qaado oo magaraas xaamka waxa ka dib labiso macnaa meentaas ha aboonayn la rag gulkoolin bay rabaan dumarka marba wal soo gulkooliyay jacayl lagu soo gulkooliyay ajeeb horta soomaalida waxa uu badan iskiiga qaldan ee waxyaabaha iskiiga qaldan waxa ka mid ah tusaale aniga maanta qof magac laha ahay qof caan ah oo yani lacagti baa caannimo ku keensadayba hantideedaba caannimo ku keensaday nin faqiira guursada ama sabuu bay qabay markaas aniga markaas aan lacag haysto aniga ninkayga inuu ii jeefto oo ii hurdo oo ii cuno oo ii cabo oo intuu wax iska soo cuno iska soo seexdo damiir ahaan ma samayn lahayn macnahaan samaynaynaa ku sheegaa marka hantideeda aniga waa ku qaras garaynaya waxa ugu qaras garaynaya tusaale ahaan dukaamana furaa maadaama aan hureynin dukaamana furaa dukaaman hal dukaan ama dukaaman ba dukaamana furaa dukaamankaas oo dhan isaga oga dhigaya manager ahaan ama asaga shaqaalooyin keensado adiga asaa kula xisaabtama anyway asaga hanoo shaqeeyo wixii ii kaco habeenka ii iimaan meeshi asigu ii jeefi lahaa oo aniga aan qaras garayn lahaa oo lacagteeda aniga lagu fataali lahaa asina horumar ha sii sameeyo aan ka wada baxno aan wada shaqeysano hadaani wax haysto wax ani aan haysto waxa dhalaan laakiin haddii aan dhaho wax aniga aan haysto dhan asaa siina asina way cuna way caa way jiifanaya wax faa'iida ma soo sameynaa waxaa laga rabaa inaad u qubayso u dhaqdhaqdo isu dhaadhaashiso wax kaa arag ka dhigto ninkaa buu hooyanaya u dhaadhaashaya oo xareenaya yaaba aduun ka heli kara waxaan arkay gabdho waxaan arkay ayagu lacag leh nimankooda jaad soo qaadanayaan cunayaan qubaysanayaan labisanayaan magaalada aadayaan gabadhiya waxaa arkaysaa tusaale ahaan maanta dhan see suuqa u fadhide habeenkii wallaahi hadalka karila ee ninkii oo baashaal ku maqan oo niman kale la soo qaylayla soo baashaal ay sugayso naadikaa lacagaaba leedahay maxaa ku waalay wixii ku waalay ma ii sheegi karta horta dhegayso gabdha adigoo camal waan aragnay horta waxaa adduunka jira waxa lalaa jecel haddaad ninkaas jeceshaha aad jecel u qabto waxaa laga yaabaa in aad lacag badan aad siiso oo xitaa dhiig inuu ka imaado aad ta ogolaana dabcan waxaa u fahmay jeceylka la sheegayaaba wuxuu yaabay afar noocaa u fahmaani ana jeceyl hal mida waa aqaana hal ka mida aan wada danaysano laakiin ani ii dane aan ii dane hadday imaad meesha jeceyl miyaada isku danaysanaa taalo ninkayga hadduus asaga aqliga inuu shaqeeyay uusan ila keenin oo faa'iidada ani ila rabo oo inaa ani shaqeeya isaga inuu jeefto u rabo kaas aan nin mabii noqon kuwda hore haddaad adig ku dalbati ka waran jiifka aad ku jeclaatay oo aad adiga ka heshay dadaa jiri sameeya laakiin ani ma samayn lahayn ani ahaan nin iima seexdeen abo had maala la yahay intuu tishinaysid waa inaad shaqaysataa suuq bakaaraha waxaa ugu furaa meesha nyaanya loo gooyeyaa taajira buu iskiilowaana haddaan la yahabaani had badaa midaabanoo siin hantideeda bis waxay gaaraysaa saddex kun oo milyan marka iigu soo biirto nyaanyagado waa inaad diyaar xamdi dheeman 3 kun milyan haddaad haysato diracan gaduuda maxaad u wadata diracan gaduuda leeba lacagtiisaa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 
جرو حي روان ناغي خود اسك دوقان اسك عنان اسك ارتو ميد كلو حا جرو نيمان كنفتر كودا وحا جري قار عقل الهي سي قار الهي عقل سين ني وحا جري فقير او ملكو كغورسد عقل كو سو سيادينايو كدحاي اباي معاني وحان بري وا دمان كراني بل دوكامنت نوغو فورتيد اني اي ديب وحان انا نوغو شقهيو او كوغو شقهينا ني وحا جري دميركيس ديدا ناتس اني شقهيسو او هرمر سو سايدينا ايو نين وحا جري انو عنو او جاد انو عنو ساسيدرو نيمانكس عمل وحا ليه وا نيمان قبدها سومااليد علمها كوبدي اي بهدل اي رفاديا دون ما علا كا علما هورتا ان نين ابن ادم مغدي لين بان اي سيخي ابن اي عملي لين kisa goona dukaan shoobina furlaan gadaan dhilaa gadaan dhila horta su'aalan ku waydina een dad badan waa jiraan oo nuucas laakiin waxa la arkay naag iyadoo faqir ah nin intay aroosay ninkii markay hantay oo ay ku heshay korkiisa ay raadaysay difi qaliil waa gabdhaha wax u badan rag waan iyo naag dumarku waa hooyga ana waxaan ku taageernaa dumarka labo inaan hantidooda cunno
ninka aad sheegayso adaa hanta u hayo oo u shaqeynayso daruufta ciidanta keenaysa inuu asiga shaqeeyo maxay tahay? Lacagtaada baawur miya markuu ku soo kala fireen? Hadaan laqo. Laakiin cuntada laqdo si xato lagu qabayo sirta karto. Ever never. Ingiriisad barat. Ma dacsay ku tiri. In marna wax ay cunmaan. Annaga cunanaada noo meen soo gadan. This is how. Tii u diidanaa shaqaysato. Aadad u maasatay barnaamijkeena maanta intaas ayaan ku soo gabagabeynayna durdur media ayaa nagala socoteen wixii aragti ah ama talooyin aad noo haysan commentiga noogu soo reeba saaxiibadeena gaarsiisa ka taxato share ee Xamdi Diamond. Kaamiraadii gaduudo bye bye.